بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. دوميها قلها وكل ذي حل بنا ذا شرفت لبا يصحافة يوها وبنا ذا قلها با. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كدب واحد دوني يا نقول عن خاض الله لبقضب قضب وحويا أجندها أي نقرني أي نوي الله laba qodob oo muhiim ah ku jiray sidoo sheegay walaalkay xildhibaanqaas Taliban oo ahaa warbixinaha gudiyada iyo qodobka saddexaad oo xaaladda guud ee dalka waxyaabo badan oo xildhibaanadu tabayeen waxaan filayaa inay halkaa ku jiraan xagga xuquuqgalnimada ayuu bay u baahan tahay in la xoojiyo wixii intaa ka dambeeyana ama wixii kale ee loo baahdo marka hadii kontrolka ka soo baxdo warbixinaha gudiyada iyo xaaladda guud ee dalka marka la jeediyo halka qodobka lagu daro taalka san kaga tagay qodobka labaad ee aan ka hadlayo ee aan doonayo in ajendena lagu soo daraa waxa weeye arintii shalay inay ku hadalay ee magana saaxiib kheey meedhana ka hadlay ee miisaaniyadda salbamentiriga ah xilli baanno de weynu dhaaran waati layna wada dhaariyey daartaasina mid laynagaga hadhayo maha qof kastoo inaga mida ilaahay hortiisa lagu weydiin doonaa oo loodhan doonaa arbixii aad ku dhaaratay ka waran ilaahay wuxuu yidhi miyaanay ka baqanaynin ilaahaydan kuu la soo saari doono maalin weyn maalintaasoo ah maalinta qof waliba ilaahay hortaagan yahay miisaaniyaddu sida uu sheegayo qodobka shan iyo kontonaad farqadiisa saddexaad doodeeda iyo ansixinteeda iyo wax ka bedelkeeda iyo diidmadeeda golahanaas kale golahan marka laga hadlayo waa laba iyo siddeetanka xubnood si kale maaha miisaaniyaddu markay laba iyo siddeetankeena saasiciyaan ay naga baxdo saddex saxiix bay leedahay miisaaniyaddu saddex saxiix bay leedahay saddexda saxiix mid waxaa la yidhaahdaa mid maamul midna waxaa la yidhaahdaa mid sharci midna waxaa la yidhaahdaa mid dhaqangelineed marka golahaas miisaaniyadda qaranka saxiixiyo shirkadoonku saxiixu saxiixo waxaa la yidhaahdaa waa mid maamul waayo go'aan kale oo aan shirkadoonku saxiixini xukuumadda uma tegi karo go'aan kaa kale marka shirkadoonku saxiixo ee madaxweynuhu uu tago saxiixidda madaxweynuhu miisaaniyadda saxiixo waxaa la yidhahdaa saxiix sharci ah saxiixa sharciga ee miisaaniyadda ku dhaca waa ka madaxweynaha intaa kadib marka madaxweynuhu saxiixo waxay u tagtaa wasaaraddii maaliyadda ee kasoo bilaabatay wasiirka maaliyaddu wuxuu saxiixaa saxiix la yidhaahdo saxiixa dhaqangelinta miisaaniyadda waa saddexdaas saxiix arrimaha maamul ee ama wasiirka maaliyaddu saxiixi karo ama shirgudoonku saxiixi karaana waa wixii qolo walba u gaara inagu miisaaniyadda qaranka qeyb baynu leenahay qeybteenaa maamulkeena shirgudoonkeena inoo saxiixa markaynu ansixinay kadib markii la wadaansixiyay miisaaniyadda qaranka kadib qolo waliba wixii loo ansixiyay iyada saxiixata dee nidaamka waaranadu maraan laysu sheegi bayn sidaa markay tahay miisaaniyadda aynu ansixinay wixii kusoo kordha oo laba meelood kaga soo kordhi kara khayraad kale iyo mashaariic layna siiyaba ha noqoto ama waqti horeba ka soo hadhay ha noqoto ama wax xukuumaddu markii hore muhiim aanay u arkaynin oo imika wax soo qornay ha noqotee kol haddii kharash cusub la gelayo oo dhaqaale la isticmaalayo waxa waajib ah in golahan la horkeeno golahan in la eego soo jeedinta xukuumadda miisaaniyadda waayo miisaaniyaddu waa qorshayn miisaaniyadda xukuumaddu waxay u qorshaynaysaa baahihii dalka halkaana waxbaa la rabaa shaqaalaha wax loo siinayaa ma caafimaadka loogu darayaa
nabadgelyada la saano ee qasim sheegay baa laga shaqeynaya maanta sida la socotaan adduunyada ba dagaalkii saddexaad ee adduunka qarka u saaran wadan walba cuntadiisu wuxuu dhan hadii wax sii kordhaan xaalada adag baa la gelaya maanta waxaanu joognaa siddeedii bishii shanaad roob Soomaaliland ka daayo dug soo saaraya ma jiro haddaa ogtiin yaa si kalaba abaarta wuxuun bay naga jiray biyo dhaankii keeliyaadhkii imka waxay ku dhalayaan xaalad baadla-aana beeranay roo bixi maayaan sanadka adduunyada la wataa la kala xidhay miisaaniyadda yare sublementarigaa waxaa la doonayaa in golahan eego halka loo qorsheeyo xukuumadda u qorsheysay makeyd baynu ka dhiganaynaa siidaal ma midda waa baynu ka dhiganaynaa maanta axmed ahaan aniga doorashaduba warwari kuma hayo waxa warwari ku haya xaaladda adduunka ka tagay siyaarad ku dhammaanta la soorida adduunyada halka mid waxa ka qabto saliidihii dunida iroogay ma jira cuntada walaxay wadan waliba wuxuu yihi macbuu taraafika igu marayay idaafumayaanaana kitsanay war waa inaynu caalamkana la soconnaa caqligana la soconnaa xeerarkana la soconnaa dhaartilina dhaariyadaer la soconnaa sidaa markay tahay waxaan leeyahay golaha wakiilada in miisaaniyadii sublementariga in lasoo hordhigo oo dariisi ay usoo mari jirtay usoo marto oo guddida maaliyaddu soo eegto oo golahani wax iska weydiiyo oo aynu ka doodno waa sharci oo waa xeer oo waa xaq haddaynu sidaa yeeli weyno ilaahay inay ilaysaamixi maya taariikhduna inay laamgeyso walamaatigo